wuxuu ku xiray ninkaasi waaranka maxkamadda degmada waxaan aan intu si doonaa oo cadeynidiina waarankii aan ku qaftay ninka oo ku xiran yahay saldhig Ibrahim Koodbuur waarankii waa kan indhihiina ayaa ku arki doontaan waarankii waa ka waaranka degmada lagu soo xiray waxaa lagu soo xiray kicin dadweyne iyo albushaad isagoo taageeraya banaanbaxyada ka socda gobolka Awdha waa mid ka soo horjeeda midnimada iyo jiritaanka Soomaalida haddaba waxaa lagu soo xirnay waa dambi aad u weyn wuxuuna wajihi doonaa maxkamaddaas oo suurtagelin doonta in uu helo xabsi dheer oo aad u fara badan waa nin ka shaqeeya burburinta waddanka warqadii waaranka ee lagu soo xiray looguna taxami doono xabsiga wuxuu mudan doonaa xabsi dheer oo aad u fara badan waana barnaamijka ugu weyn ee lagu soo xiray mudanahan siyaasiga waa inuu wajahaa sharciga mutaystay in uu galo xabsi dheer leetana halkaa ku cabo soomaaliland waxaa ka go-an qof walba oo kiciya bulshada inay xabsi taxaabi doonto wataa walaaqdaada aragtaan ku seexan madaxweynaha waana mid sharci ah waana ku qaadi doonaa kamana yeelayno qof walba oo kasoo jeeda gobolka Awdha waa inuu leenta soo cabo